نوع دعوته كلا بدناها إن أنا كرين قرار معمول أو كما دمبيس أو سامين بوسوكولا دعوذياشا يكسد حالنا وها إن قرين شمعالي وفي هاي شقالة دولديد وأنا أود لهاين إنو كدوغو محكمة دورتي شوكا كدب محكمة دو وحايكو أنستي لبدا قضبي هوري دعوذني نيت هاي دعوذ معمول سلامركانا وجرو قرار معمول oo laga dacwoon karo waxaan ugu aaminsay in loo gudbo dulud dacwada marka qaraarka hoosurtaagaasi uu soo jeediyay gariiqanka guud maxkamad waadiiday ee hoosurtaaga labaad ee ah inuu yahay jimcaale shaqaalaha dawladeed isaguna uu qiray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dawladda kuna jiro qaybholka dawladda maxkamaddu waxay ugu aaminsay in jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwadan isla markaana dacwadayaasha ay difaacaan qareenada kale ee haysta wakaaladda gaarka ah ay ka haystaan dacwadayaasha marka waxaan u gudbaynaa duluucda dacwada jimcaalana dacwadan waa ka baxaya wa mahadsanid jimcaale waa maxkamad jimcaale maxkamad dugaanka waa gaadhay jimcaale adigu maadaama aad ka baxday qareenadii hawshaas waxay u taalaa qareenada kale inay ka hadlaan marka waa maxkamad sharafta waa mahadsan tahay inay noo ogolaatay inaan u gudubno daruurida dacwada ama sharafta ayadoo mahadsan maadaama dadani koowaad ay ku dheeraatay is-hortaagii aan ay soo gudbiyaan dhinaca kale iyo ka jawaabidoodii qareen ka mida qareenada nala shaqaynayana ay ka joojisay dacwada maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inayna siiso waqti kale oo ay dacwada dib noogu dhigto si aan xuquuqda dadka aan matalno ee maxkamadda horteeda aan ku matalayno noona soo wakiisha dacwadan aan u difaacno si hufnaan ku jirto si waafaqsan qodobka konton iyo sagaal xeerka madaniga soomaaliyeed sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay dacwadan dib noogu dhigto si aan dulucda ugu soo diyaar garowno waqti kale hadday maxkamaddu naga ogolaato maasantaha maxkamadda sharafta leh bismillahi raxmaan raxiim maxkamadda sharafta bay mahadsan tahay waxaan rabaa inaan codsiga saaxiibkay maadaama waxa la difaaca yihiin xuquuq oo dad xaqood la difaacayo qareenka saaxiibkayna laga joojiyey maxkamadda sharaftana waxaan ku codsanaynaa in si aan u difaacna si hufan oo maaragtay ku jirto hufnaan in maxkamaddu gaanis ayna siiso si aan uga soo tashanno inaan soo buuxino booskiisii inaan sii wadno dacwada waxaan sharafta bay mahadsan tahay maxkamaddu waa mahadsan tahay annaga waxba kama qabno in duluucda la galo haddii ay maxkamaddu aragto inay mataqaana qareenadu waxay soo jeediyeen ay mataqaana taas laftigeeda annagu waxba kama qabno in dacwada ay qareenadu soo dhammaystirtaan si loo gaaro cadaalad marka waa haddii dacwada la wadana waa wadaynaa hadday maxkamaddu aragto in la joojiyo oo dib loogu dhigana waxba kama qabno aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhinacyadu maxkamaddu iyadoo tixgelinaysaa soo jeedinta qareenada dacwoodaha ay ku codsanayaan in dacwada muddo dib loogu dhigo
si ay u soo kordhisaan qareenada u dooday dacwadayaasha iyo aqbalka gariiqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwada dib loogu dhigo. Maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwada dib loogu dhigo in muddo si ay u soo gudbistaan qareenada ay u soo kordhisaan, waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood inay ku soo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantay.